warbixinta waxaan diiradda ku saari doonaa qaar ka mid ah deegaanada ay ka baxdo dhirta beeyada oo aan dhawaan booqasho ku tagnay waxana ka mid ah deegaanadaasi aanu booqanay deegaanka madarmuge ee buuraleyda waqooyi ee magaalada ceergabo halkaas oo uu ka baxo geedka moxorka loo yaqaan oo ka mid ah beeyada inta badan ba dhirta beeyadu waxa ay ka baxaan dhadhaabaha buuraha dushooda iyadoo ay si dabiici ah halkaasi ilaahay ugu abuuray haddaba qaar ka mid ah beeyistada deegaanadaas waanu wax ka weydiinay dhirtaasi ayaa waxa ay noo sheegeen in dhirta beeyada ee deegaanka madarmuge ku dhow yihiin inay dabar go'aan iyagoo sheegay in dhagaxi ay ka bixi jireen beeyadaasi laga guro oo lagu dhiso magaalada madarmuge waxaana ay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda deegaanka ugu baaqeen inay si degdeg ah wax uga qabato dadka iyagu dabar goynaya dhirtaasi isla markaasina ba yidhaahdeen la baabiyo magaaladaasi si loo badbaadiyo dhirta beeyada dhirtii oo sidaas loo galay oo dhagaxiisa hoos looga dhigay dhirtina ay qalashay taa kale ma aha waa 12 meelood oo inaga kala sarreeya iyo inaga kala hooseeya oo aan لوكر أبيلين اللوكر أبيل ما كانوا شرعي جوه هشكتورين لما حير العليب ماشي قبل كتشوي وحيري كبها بقى ما حكوا ما بقى شرعي بقى ما هبوي بقى يدعون إنسان ده بدلنا دنتو مضى يقبل كم حلو كدعوني لا دولة الصومال وحلو كدعوني لا إن صدق دق وحلو قبطه oo hawlaha soo farbadan oo ilaa magaalada soo deeyna saa ugu soo fido guriga ka dhaxdhisan yihiin deeyada ku dhaxtaalo geysatay walaba tuulada tur geysatay sababtoo ah waxa weeye hadaan sida aan ool demasas ma gaadheen ba arintaas waxas ma gaadheen laba la dhexdegi jirin bergii hore inta beeyada dabeecida ee la iibsado baa ku taala waxa weeye markii dowlad meeshii laga waayay wax shaar dowladeed gashan oo dowladdu bilays aanu weynay ninkii dadkii hantida lahaa waa laga googooyaa dhagaxa laga jabsadaa sidii la doonaa loo dhaqma dabar go ay dadku ku wadaan waa in loo helaa ciidan qabta oo xagga dowladda ka tirsan marka waxaa jirta marxalad xaalad la soo darishtay dhirtii dabiiciga ahayd ee ummadda ka ceeshisay xaaladdaasoo ah in dhirtii la baabiyey oo ay dabargo ku dhowdahay oo meelihii ay beeyooyinku ku yaaleen oo dhan dadkii guryihii ka dhisteen waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda Soomaaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Siinaayo waxaanu leenahay mudane madaxweyne arrinkaasaa jira cidda ay khusayso siiba wasaaradda deegaanka deegaanka gobolka wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland marwo shukri waxaanu leenahay mudane madaxweyne waa inaad si degdeg ah arrinka wax uga qabataa waxaan ku codsanaynaa dowladda sharafta leh waa aragtaan birkadaha laga sameystay iyo dhagax laga jabiyey tuuladii beeyadii dhexdeedii beeyadii oo isa ugu wareegsan tahay magaaladii markaas dabargooyadu suu u yaraado waxaad doonaynaa meeshii dadkan oo ka yimaadeen rugay rugay rugaydii lagu ceshaa oon walba carishkiisa ula guuray waxa muhiimaddu weyn magaalada baabiinteeda maxamed cabdi saalax ma ogolayn nabadoonkii waxaa la helay dowlad la'aanta laga faa'iidaystay intaasna weyn dowladdu arrintaas ku taxadirtaa aa boqolkiiba boqol haddaan taa lagu taxadir beeyayaan lagu soo hayay degmada barbogeel la yahdo cabdiraxmaan axmed ilsar tanka madarmuge waqooyiga magaalada ceergabo